waxaan eegaynaa koonfur galbeed. Maamulka koonfur galbeed waxa uu doonayaa inuu dadajiyo habka maamulka iyo gaarsiinta adeegyada dadweynaha. Wasiirka waxbarashada ee maamulkaasi ayaa waxa uu gaaray degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu ku urgelayaa hannaanka waxbarashada iyo dugsiyada halkaasi ku yaala sida ay yihiin. Wariyaha nooga soo warrama gobolka Shabeellada Hoose oo iminka ku sugan Walaweyn, Mahad Sheekey, ayaa warbixintan soo diray. Wafdigan uu hoggaaminayay wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay maanta soo gaareen degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana garoonka Beledweyne ku soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Walaweyn iyo saraakiil ka tirsan ciidamada danab. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Walaweyn oo soo dhaweeyay wafdigan. Bismillaahiraxmaaniraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30/04/2019, sida aad u jeedaan micnaha waxaa maanta na soo booqday oo nala jooga degmada Walaweyn oo hadda aan ku sugnahay garoonkii Beledweyne ee degmada Walaweyn. Wasiirka waxbarashada ee Koonfur Galbeed mudane Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq Kulkuliyow, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana safarka ku weheliya maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo uu hoggaaminayo, madaxdiisa oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka. Annagoo rabna in aan ku soo dhaweyno degmada Walaweyn guud ahaan, waxayna tegi doonaan goobaha waxbarashada. Sidoo kale waxaa si wadajir ah saxaafadda ula hadlay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona si wadajir ah u faahfaahiyey ujeedka safarkooda iyo waxa uu ku qotomo. Gaarka ah bangaraafta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bacda safar waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan kuurgalno xaaladaha gaarka ah ee qabaan ee bulshada waxbarashada ee arrimaha caafimaadka ee arrimaha amniga insha allahu tacaala, anoo wakiil ka ah wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mahadceliyo marka ugu horeysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada wanaagsan ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagula dararaayo kooxaha nabadiidka, dowladdiidka, diindiidka, soomaalidiidka, Al-Shabaab ee runtii dalkan wax badan dib u dhigay. Sidaas la mid ah waxaan u hambalyeynayaa wafdiga maanta gaaray deegaanka Sibiidi Aanoole oo uu hoggaaminayo wasiirka Gaashaandhigga iyo wasaaradaha kale ee heer federaal iyo wakiilo kale oo runtii ka shaqeeya arrimaha stabilizationka ee maanta tegay deegaanka Sibiid, maamulka halkaa jooga iyo heer gobol iyo heer deegaan iyo heer degmaba soo dhaweyntii ay u sameeyeen waa uga mahadcelinaynaa, iyo ciidamada halkaa jooga. Intaa kadib safarkeena halkan Walaweyn wuxuu ku saabsan yahay inaan u kuurgalno xaaladda guud ee degmadan. Annagoo runtii laba isbuuc ka hor halkan joognay, soo noqodkeena wuxuu muhiim u yahay. Waan rabnaa inaan garab ku siino dadaalada maamulka degmada uu ka wado degmadan dhinaca nabadgelyada. Halkan waa meel lagu bartay runtii nabadgelyo buuxda muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sanadihii horeba. Gobolka Shabeellaha Hoose degmada Walaweyn waa degmooyinka ugu nabadda fiican, bulshadeedana way isku xirnaan jireen. Waxaa annaga halkan maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay dagaal beereedyo ay sababeen isbaarooyin iyo isku dhexyaac dadka bulshada hadda u horseeday in cid walba ay u cabsato amnigeed, taasoo khatar gelinaysa horumarka degmadan Walaweyn ay hiigsanaysay, taasoo khatar gelinaysa runtii dadaaladii maamulka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ugu jireen inay horumariyaan degmadan dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Waxaan rabnaa halkan imaanshaheena inaan kusoo afjari doono haddii alla idmo dagaal beeleedyada ee asal ahaana ku bilowday isbaarooyinka. Annagoo ka wakiila runtii dowlad goboleed Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen, waxaan dardaaran buuxo ku qabnaa in colaadda halkan hadda ka jirta aysan u danaynaynin shacabka degmadan ku nool ee reer Walaweyn, bal ay u danaynayso kooxaha nabadiidka Al-Shabaab inay u danaynayso. Sidaas darteeda cid walba waxaan ka rajaynaynaa kaalinteeda inay qaadato. Mahad Axmed Cali Mahad Sheekey, RTN TV, degmada Walaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.